ciidanka booliska Soomaaliland ayaa gacanta ku soo dhigay khamri tiro badan oo jawaanada qaadka lagu soo xirxiray ugu horreyn taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeyo guute maxamed aadan saqadhi ayaa u mahadnaqay ciidanka gacanta ku soo dhigay khamriga iyo bulshada sida ay gacanta uga geystaan soo qabashada khamriga tirada badan ee maalin walba soo gala gudaha Soomaaliland waxaanu taliyuhu uga digay cid kasta oo isku dayday inay soo geliyaan khamriga gudaha dalka inay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan ayaan guud ahaan u mahadnaqayaa gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa qaybta daraagiska noo qaabilsan ee taliyahooda iyo dhalinyarada u jajaban ee ciidanka booliska ee ka shaqeysa 24 saac daraagiska ee waxaan i horyaala soo qabatay. Waxaan doonayaa inaan arrin yar oo maaragtay uguba inaan idin la socodsiiyo. Waxaa la socodsiinaya maanta ummad marka la doonayo qayimkooda in la dilo ama diintooda la dilo ama damiirkooda la dilo. marka la doonayo ummad in la baabiyo damiirka laga dila xoog laguma baabiin karo taas waxay ka dhigan tahay maanta dadka reer Soomaaliland waxa ay muuqata in la inagu soo duulay oo la doonayo in damiirkeena la baabiyo tuulo kasta oo waddankeena kamida iyo magaalo kasta oo waddankeena kamida waxa la soo geliya xashiishada iyo khamriga ayaa lagu tala galay in la soo geliyo booliska uu la dagaalamo saacad walba uu qabta laakiin waxa sidii loo baabiyo oo aanu meesha dad daciifa u noqono nasiib wanaag tactiga kolba la qaadayo waanu la dagaalami jiray booliisku waanu ogaa dadweynuna wuu naga caawin jiray waxa la yaab leh jawaanada idin hor yaala ee qaadku ku jiro maaha qaad baabuurtii qaadka qaadkii loogu talagalay ayaa lagu soo guray khamrigii dushiina jaad baa lagaga soo xiray booliisku wuu ogaaday waa la soo qabtay hortiina lagu jeexi waana la arki doonaa waa waxyaalo aad iyo aad la yaab leh markii maalinba nooca loola dagaalamaha nooc kale cusub ay la soo baxaan taas waxay caddeynaysaa inay istaraatiijiyad dheer tahay waxaan u sheegay waxa kaloo la yaab leh lacagtaas waa $3,000 $3,000 weeye oo dollarka Mareykanka ah waxa la qabtay kaas waa gaar jawaanada ku jira ee qaadka dusha lagaga soo xiray oo xalay baa la qabtay kartoonka gaarka ah ee halkaa yaala waxaa ku jira 18 mid oo kii quraaradaha waaweynaaba ku jira ciidanka booliska shalay qabtay markii ninkii lagu qabtay gabadhii lahayd $3,000 bay u soo dhiibtay laba nin oo kale oo labadii inaan ay qabtay ama afartii inaan ay qabtay ay ku tiri lacagtaasiya oo gaadhiga ayaa inaan ka furfura xataa waxay gaarsiisay haddii waa gabadha khamriga oo dhan inta badan keenta waanu ogni haddii xataa lacagta ku qanci waayaan gaadhiga in lagu wareejiyo nootay loo saxiixabay ayuu soo dhiibtay inamadii nasiib wanaag askarti lacagtii intay ka qaadeen ayay labadii inan qabteen iyagoo labadii inan ee lacagta u keenay ayadu soo dhiibtay ee ninka laga furfuray khamriga sita iyo ninkii khamriga sitay iyo khamrigii oo kaasa iyo gaadhigii iyagoo wada ayay noo keenay inamada askarta ee lacagta diiday mid baa igu dhaartay inaanu maalintii qadeyn shantii galabnimaheedo $3,000 waa la siiyay taas waxay caddeynaysaa booliska qayimkiisa inuu isbedelay isna bedeli doono damiirna leeyahay dalkoodana ay u dhaarsiin inay ku tala galeen iyagoo gaajoonaya inay waddankooda ka suuliyaan umul khabaaifka waxyaalaha loo xil saariyo shaqadoodana ay u dhaarsiin inay qabtaan aad iyo aad iyo aad baan u ammaanayaa waanu abaal marinay waananu abaal marin doonaa halkaasi ayay iyaguna ku arooreen marka waa laba waxaan u sheegaynaa nimanka khamriga keena iyo nimanka daraagiska keena hadday qaad mahay futa ay geliyaan iyo hadday iyagu isku soo dhex guraan ilaahay idankii naga baxsan maayaan booliisku wuxuu u tababaray u idmay tallaabo kastay qaadaan inuu ka horreeyo maaragtay qabanna doono qolada qaad walayaasha ana waxaan u sheegaynaa inta jawaanada lagu soo guraa laa waa qaaday cashuura markaasuu kala beer soo mara waxaasuu kasta buu soo mara qaadahanba loo cashuura inta la miisaamo khamri baana ka buuxa waxaan u sheegaynaa qaad walayaasha kana socon mayso una dul qaadan mayno maaragtay qarankayaga in lagu khalkhaliyo wax kale loo haysto waanu ogaanay kana socon mayso halka lagu soo qariyo hadday in wanaagsani ku jirto oo iyaga wuxooda aan la soo dhex gelinin ha iska qabtaan way sugyiin inay noo soo sheegaan bay ahayd meel kastay mariyaanna waanu ognahay waanan u qaban doonaa ceebna way ku tahay maanta qaadwal oo dhan bay ceeb ku tahay.
horena waan u qabanay imikar waan u qaban doonaa waxa kale oo u sheegayna kuwa lacagta ciidankayaga siinaya waxay doonan han noqdaan kuwa kiisaska caadiga lagu qabtaa lacag askarta ku daya ma aha markii koobad wallahi inaan ahayn laba iyo saddex iyo afar booy soo martay lacag dollar oo farbadan askarta loo keenay ii keenaan dadkan kiisaska intay dembi galaan lacagta ku deeya ayar sheekadaas way dhammaatay dadkanu waxay doonayaan dhallinyaro weeye mustaqbalkooda iyo mustaqbalka ummaddooda ka fikirayaan dembi bay ku tahay waanu u digaynaa kiiskiina wuu ku saddex laamayaa saaka maxkamaddaanu geenay nimankii lacagtaa keenay horta maxkamadda horteeda qiraal kaga sameeyeen inay lacagta ay nimada siiyeen saddexa kun oo dollar ay kaga furfurayeen sideed toban kaa midha khamriga iyadoo ujeeddadu ay tahay istaraatiijiyadda weyn ee daba socota inaanaan ogaan waanu u digaynaa ha ka waantoobaan wax xune noocaase foolxumada waananu qaban doonaa mana ka soconayso maxamed cali aadan wararka telefishinka madaxa banaan star hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan toddoba dollar oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.